السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الساق عبد كسود وهذا كبع أقون هذا. عشر كنن وحكوساب سنيهاي. جافا سكريبت داتا تايبس. أيام قاضن هنا. نوعية ذا حقها جافا سكريبت. The concept of data types. فكر كا أقدم بحقها معلومات كا أما حقتا فكر كأوليهاي أيام يانا وحكا فيرن هنا. برنامج أهم data types in programming data types is an important concept برنامج أهم حقها نوعية ذو مهم أي ويهن فكرة دا without data types a computer cannot safely solve this حق لآن أو نوع حق حديث انجرين كمبيوتر si amaan ah uma xalin karo hadda midan va x equals 16 plus gmc computerka inta yar kama shaqeyn karo haddii san jirin ama structure oo raaco javascript types are dynamic javascript nuucyadiisa waa kuwa dhaqdhaqaaq oo firfircoon this means that the same variable can be used to hold different data types. كان معناها ذو دور صومها وحو أبوذي كرائن وأذيك سدو نوعية كالدوبن أو حقا JavaScript booleans booleans can only have two values لوقي ينبس أيو ليهاي booleans ويالن كرا و true or false وح صح أم وح فلسة أو بين JavaScript arrays are written with square brackets وحلو قرا square brackets بحديثة arrays وانا تروين معنى تروين أيوكو شقيا وانا أركض هنا نمبر وان أيوكو شقيا JavaScript objects والحها أما الشيء ذا جافا سكريبت are written with curly brackets على مدى curly bracket كه أي كورينيس أي لغة قرابة سيدا أنا وحنا نقول قرينا عشر كنا وحيد يرسم دوكيمنت كان جر كستم بودي واي أو CSS style يعني كسمية واركتان H1 وتايتل JavaScript data types browser key ukuran JavaScript data types wa title ken wa HTML document iyo xogaha iyo CSS oo background kan ku qurxiyay farta oo soo weynay body tag waxa inoo qoran H1 JavaScript data types بيتك ايدي يوحنسيني انا تسمو سكريبت تك و X operator Babur plus 10 semicolon one statement document dot get element by ID ID هنا يا كورا دينا document أو ID يستسمو وياي dot inner html ayaan soo qabanaynaa operator ayaa asagoo waxaan u qabanayaa x variable ayuu noo shaqeynayaa refresh babur 10 okay way isku dhigan yihiin marka space ayaan siinaynaa waan kala qaadeynaa
refresh وكلا قادنا okay space plus وحن قدر سننا no أما اللبو طبعا أيان اللبو قدرنا refresh بقول اللبو هل كان كويسنا طبعا أيان اللبو كسو درني سيدي كود عادي هدي string أو قرال لنا عن أكمر سيسة جاف سكريبت أنك بدح أي واحد كسو أخرية totally أو مديك أي واحد ماذا مركا هداد بدح string سيسة واحد من string أهان وكاليقا هيا أسكو مدر على حسابتك عقا ما شقينا هاي مركا أنك بدح مركا ربت حسابت إنك عقا شقين أنك بدح كسو بالله refresh لابي إطوانو كان هاد وكا شقي حسابت هور قال هداد كاليك تيت قرال Okay, spacier ayaan siye oo si aan hoga u kala qaadno qoraalka isku dhigay. Okay, hisabtu noo shaqeeyay. Marka data types waad aragtaan oo balkan waa dynamic. Marka hadan waxaan wax ka fiirineyna dynamic sida ku yahay dhaqdhaqaaq uu sameeynaayo hoga yar waxaan sameeyneyna document yar. والصوماليين هنا با قران ايان سوق هذا هنا تصالان كسمين هنا اوبريتا اكسبوننشيال ايان استعمال هنا او على مدس اي و اكسبوننشيال و وهندرد اي تيك اواي تو اوكي variable كقرانك ايان صحرن هنا refresh قران هل ايان هاي سنة اوكي هل كاسم انيس محان اولو جيدا وحان اولو جيدا string ايان وحان قلنا ايان كتابك و كتابك قرآنك أما قرآنك و لابد بعد سبيس با أوكي بلاس فيري بلكي أيام كدرسان هنا قرآنك ها و إنا هلنا هل كسوحي أتاقيني كتابك قرآنك و هل شو أوكي و دايناميك وفي فرعون ودقائق أيو سمينا يا وحبو دور سوميال أيو لي يا والديناميك جافا سكريبت أوكي وحن سميننا جملة كلا يان سميننا فا دور سومهن أيو حنكو مقعاوينا جلاد يدا أما جلاد أيان دهين لما لها أوبريتا exponential was 0.7e positive aan isticmaalayna take away halkan ku soo isticmaalnay negative halkan positive waa halka plus ayaa ku qarsoon e1 plus in raasan in halkan pr o break line Okay, hal kan ka qor lehen no so kobie. Online kan. Plus control V ama command V. Hal kan marka waxa waa variable ka doorsoomahaas jalaadiyada ayan hal kan waxaan ku qoreyna wax yar waxaan dhahayna jalaadiyada waa quraanka waa in aan saarna oo variable kaas oo jalaadiyada وأنا سوق بنا command S for Apple control S for Windows refresh جلادية وتدوب exponential أيها استعملنا أيها استعمالنا لنك حساباتك و 0.7 e or positive 1 كدب number 7 هي نوكنت okay جسوسك
marka xogaa exponential ka ah xogaa practical yar ahaan aan ku sameynayna ashirkan yar ayaan ka diyaariyay marka si fiican si loo fahmo 0.3 e positive 2 negative ma waa positive noso kubiye lankan command c for apple control c for windows command v your control v waa windows iyo apple kala duwan yihiin halka marka jusiska ayaan dhehna waa 0.7e2 markaan dhehno waa in aan helna 30 jus annagoo isticmaalayna exponential refresh browser 30 jusiska waa 30 halkana waxa inoogu qoran 30 noogu ma qorno 0.3e2 marka 10 walba waxa loo baahan yahay ardayga ama qofka in uu creative uu noqdo qof wax abuuri kara oo maskaxdiisa wax uu ka soo alifo aad ku sameysid va surat operator 1.4 boqol toban afartan qarna halkan 1.4e2 semicolon ku soo xir so copy gray semicolon kaas waa jumlada xireysa waa inaan ka tagnaa one sentence ayaan ka rabnaa qaybtan jusiska halkan waxaan ku bedelanaynaa suuradaha waa inaan dhahnaa because suurad variable ka ayaa suurad nooc ah halkan browserku waa inuu nooga soo baxaa suuradaha waa inay ka soo baxdo browserka refresh suuradaha waa 114 kitaabka quraanka waa 1 jalaadyada waa 7 jusiska waa 30 suuradaha waa 114 annagoo isticmaalayna dhanka xisaabtana exponentials ama exponential take away ayaan isticmaalnay positive ayaan isticmaalnay positive hala times waxa sadan isticmaal hala in lagu wareeran ka baqay sahlan ayaan iska soo qaan okay dynamic waan iska bedelayna haddana booleans ayaan fiirineyna runta iyo beenta marka la joogo programming language sida loo adeegsado runta iyo beenta sida loo soo kala saaro va variable kan waxaan siineyna ba wa Soomaaliyeena operator kisno waxaan dhehna shan semicolon ku soo xir va ta operator kisna 5 ama shan semicolon ku soo xir va variable kan waxaan siineyna ja operator kisno waxaan dhehna lix okay wa run iben ayaan rabnaa inaan soo kala saarno waska tirana qaybta hoos okay marka booleans ayaan ka shaqeynaynaa grouping ayaan ku sameynaynaa ba marka calaamadan equal ayaa la equal to ta equal ka caadiga san ayaa loo isticmaalaa programming language oo javascript okay pr break line ayaan ku sameynaynaa waa kala jareynaa plus hoos u soo dig grouping ayaan ku sameynaynaa qaybta hoosana okay waxaan dhehna ba ayaan soo qaadanayna equal to 6 ayaan leena marka run iben ti run ay ti ben ay waxaan rabnaa browser ka inuu noo soo saaro refresh true qaybta kor waa sax grouping ka labaadna false waa waxba kama jiro booleans waa okay siday ku dhacday because shan iyo shan labadaas ta iyo ba iyo ta waa isku mid jaada laakiin lix waay ba oo lix kuma haysan halkan ja aan siineyna marka si aan xaqiiqada u ogaano refresh true waa sax labada grouping meesha noogu jira waa sax wax falsa ama been ah ma haysan okay haddana waxaan wax ka fiirinaynaa
horta boolean iska naga tir marka array arrayska in tiro ayuu isticmaalaa oo numbers ah oo fiirineyna va variable kan waxaan leenahay magaalo operator kisna string muqdisho marka kala jarjar isku xireysid comma ayaa u dhaxeysiinaysa qaybta ugu dambeysana comma ma gelinaysid sorry waxaan ka tagay string okay quotation kas ayaan gelishtay hargeysa comma string waa empty string aan qoranayaa quotations then by double semicolon ku soo xir comma ma aha waa sorry meeshan waa inaan ka dhigaa marka semicolon waa ka shaqeynaynaa marka okay marka waa inaan variableka soo qabanaa magaalo waa variableka variableka waa magaalo marka halkaas waa aragtaan oo string la-aan gudaha hadaa ku qortid qalad ayuu sheegayaa comana ma siinaysid qaybta ugu dambeyso magaalo marka wuxuu ku shaqeeyaa isaga square bracket zero zero waa basic number one zero ayuu u yaqaanaa array waa zero markaan geli waa muqdisho okay hadda laba markaan siiyo by double ayuu keenayaa array saas ayuu u shaqeeyaa arrayska marka arrays waxa uu sidaan ayuu u shaqeeyaa okay hal haddaan siiyo hargeysa soo tufaya hargeysa waa magaalo aada u qurux badan hargeysa okay array saas sidaa ayuu u shaqeeyaa marka haddana waxaan ka fiirinaynaa objects walhaha marka rabtid adiga sheegay inaad qortid ama sida u qorleed objectsna curly bracket dhexdiisa ayaa loogu shaqeystaa va variable ayaan u baahanahay oo waxaan soo qaadanaa xogta xog yar ayaan sameynaynaa operator curly bracketkaas masta waa inaad ku shaqeysaa haddii aad objectis aad wax ku qoreysid magaca camel case ayaa lahaa javascript xarafka hore small letters kan dambe capital letter ayuu isticmaalaa camel case ahaan ayaan isticmaalayaa laakiin waxaa doonta waa ku qoran kartaa laba xaraf markaa isku xireysid okay magaca hore maxamed magaca dambe waa camel case waxaan isticmaalay case sensitive waa sorry camel case ma waa sensitive case waa javascript da'da sensitive case waa xarafka dambe laba xaraf marka isku daraysid tusaale ahaan hadda haddii xaraf small letters aan iska isticmaalo programyada qaar igama aqbalayo waa sensitive case da'da waa 19 jir midabka madow waa midab aada u fiican oo daruuftan laga dareemaynin ilaan waa madow qofka cadla daruuftiis waa muuqanaysa marka sentenceka markaad soo xiraysid curly bracketka ayaad ka soo xiraysaa linka ha ka soo xirin intaad ku shaqeynaysid objectiska okay waxaan leenahay marka magaca space ayaan baxnay si browserku space noo sii hadhow unoo kala qaado plus waxaan leenahay xogta noo soo qabo xogta ayaan waxaan dirsanaynaa marka magaca hore plus waxaan u baahanahay break br oo break line ah balaan tijaabino refresh magaca maxamed okay
could be gray. Why not plus, you know? So, how I had that and plus in do how Kumashakane Kumashakane Maga Amarka was the Tirahalkan Hanka Digaya Abaha Halkana wa Maga Adambe Hokta, who no so Kabana Maga Adambe variable Dorsomaha Okay, that then Rabna. That the Sahara Sidan Ayani Labon in Lokor Maka Somali and June. That the were very bulk. Why? Okay, Midaka. Wahman Kate, Marka Wahan Wahasno Utay Waharna Kalat Kadaya. In an isla aragno variable ki oo midabka noo soo qabo semicolon oo soo xiray okay jumladahan wax baan ka tagay refresh debug waxba noogu ma soo direen why wax baan ka tagnay marka u fiirsada halkan waxaan ka tagay calaamada plus oo noogu dar lahayd variable ka kala noo soo No so common lead. No other lead. Refresh, Blan Egno. Okay, Maga Mohammed, Abah Ahmed, Dada Sagali Toban, Midavka, Madu. Marka Asher Kana, Halkan Ayuku Egihai, Marka Wahava Kuli, Ashab to Garcia, Fadlan, subscribe, you like, you share. مركا هذا يوم سنتين ده وشدينا والسلام عليكم ورحمة الله